ogeysiis xafiiska antidhowrka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ka duulaya dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 14aad faqradiisa koowaad waxa uu la socodsiinayaa muwaadiniinta Soomaaliland in goobaha adeega aanay ku bixin nooc kasta oo cashuura ama takaaliif kale ah oo aan la siinin xashida lacag qabashada nuqulkeeda asalka ah original general fasabt oo ay ku caddahay xadiga lacagta laga qaaday iyo sababta lacagtaas looga qaaday muwaadin kasta oo lacag ka baxsan ta ku waajibtay la weydiiyo ama laga qaado waa inuu cadeymaha dhabta ah u soo gudbiyaa xafiiska antidhowrka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland si cidii ay ku caddaato sharciga loo mariyo waa fariin ugu soo gudbinaya xafiiska antidhowrka guud ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ku saxan antidhowraha guud ee qaranka mudane Axmed Yuusuf Dirir shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqon milkiile in ka badan 4,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah 8,000 macmiil waxay ku guuleysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi xadiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Mareykanka hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guuleysan doonaan waxaa ka mid ah lacag cash ah moobil Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo daatada internetka abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka